waxaanu ka wada hadalnay waqtigaas, waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaynu arrinta ciidamada isor fadhiya oo tukarraq isku hor fadhiya inaynu wax iska midhaahno, ma garatay? Waa gartay. Marka adinkuna maxaad ugu jawaabteen? Waxaanu ugu jawaabnay arrinta iyada ah haddii dadka xidhan oo la kala qabsaday laysu sii daynayo waa dhaqan Soomaaliyeed oo waa arrin hadda soo dhaweyn leh wax kale oo laga wada hadli karo. Inta ciidankaasi tukarraq fadhiyo ciidanka Somaliland, waxaa halkan go-aan ka ah shacab iyo xukuumadda ciidanka Somaliland. Intuu tukarraq fadhiyo wax laga wada hadli karaa inayan jirin oo kale. Waa garta. Marka iyaguna maxay ay yidhaahdeen ma aqbaleen soo jeedinta aad soo jeediseen? Keliya waxay yidhaahdeen anagu hadda wax kale aan oran karno, laakiin telefoonada aan korokorono idiinkuna ka dooyin waxkadaynaynaa warkiina waa la noqonaynaa bay yidhaahdeen. Waa garta. Marka markii hore siday ku bilowdeen wadahadalladan dhinaca nabadda ah? Waxay ku bilowdeen iyagaa la wareysay, ilaa iyagaa soconaya, iyagaanu wareysan waxaad la soconaysaa sheegaa u midi. Waa gartay. Marka mowqifkiinnan muxuu yahay idinka haddii aad tihiin salaadiintii iyo cuqaashii Puntland? Annagu maamulka waa ka warqabnay inuusan ogolayn in laga wada hadlo hadal, yacnii waanwaan ilaa ay ka kaxaan oo ka guuraan oo weliba dagaamadoodi ku noqdaan oo ay dhaafaan inta xuduudda Puntland meel la yidhaaho Labida, Labida ilaa ay tagaan. Annagu maamulka iyo shacabkaba waa kaga warqabnay waxbaanu wadnaa, waanu anagu iska qaabilaye wax loo tashaday ma ahayn, ma garo. Marka maxaa ka soo baxay oo natiijo ah oo ma aragtay aad u sheegi kartaan dadka samaha jecel iyo ma aragtay nabadda tuqiraq iyo gobolka oo dhan? Waxaan u sheegi karnaa yidhaahdeen maxaabiistaas halaysu sii daayo, annaguna aanu soo dhaweynay, laakiin waxay waa la noqonayna warka ay qabto Puntland iyo saxabkeedu. Tukarraq waxaan ognahay in ay dad badan oo labada dhinac ah ay ku dhinteen oo uu dhiig badan ku daatay oo weli la isku hor fadhiyo. Marka idinkuna waxaad tihiin cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii, marka maxaa tala ah oo aad u haysaan dadka aad u tihiin madaxdii iyo cuqaashii iyo oday dhaqameedkii si colaaddaas loo jooji? Adeer waxa weeye nimanka kani meesha Labida lagu leeyahay iyo tukarraq bal dadka wareysa intay isu jiraan ilaa intaas dalkan Puntland baa degan. Marka dalkani diig Soomaaliyeed inuu daato dhaxaybkee darteed maalinba meel bay soo degayeen, goortay halkaa yimaadeen oo noqon waayeen oo xishood la waayey oo wada la waayey, waxa weeye ciidankaasi ha noqdo baanu qabnaa. Haddii kaleeto xal aanu garanaynaa ma jirto, waa inuu noqdaa ciidankaasi dagaamadiisi ku noqda.